قبيلة وحويان قبل كعجارن وقبل كوحصو ساركا هذا نسبي لوجا بحنا إنه وحصو سار وجا صباح وجا ما صباحن سبب تو حلو بحن يحي خطرت أن مالها كلا لجا سو وارد أيو إثيوبيا مالها لجا كان أيو وين لجا كان قبيلة جوده هيدا مال كستو أو عاد علن كسومالي لان كتاج كريسان وينت كتاجتان ماذا حين نها أهاته؟ أنت وحنا دون إن أنا تستان أدونك قال يا إسلام با سومالي لان إني تاجن تحي مروة فاضم سعيدها بينك حالك هذا الشيء كله لو جسر دويني دكتور عبد الرحمن دعالي بيله وقد عايم قال ذا قبل أيار دلني ذره قبل يكو بوريسي إني حس كاستديو تبان كمي أي صوبان دكان وضنيت يطلع عيل كلو يقان بيتري قبل كقبلي أو أي موتشان علن كقرن كسومالي لان ii astaamaha muujinaya istaadiyada toban kamay sidoo kale mar wafaad masiixda ayaa shacabiga gobolka Gabeel ku amartay inay soo saaraan khudaar Soomaaliland oo dhan ku filan maadaama baytiri gobolka Gabeel uu yahay mid Ilaahay ku galaday khayraadka dabiiciga oo cagaaran balse aan wax soo saarkiisu ahayn sidii laga filayay waxaynu ku jirnaa bishii May 18kii May waxa weyn maalintii qiimaha iyo qaayaha badan ee wadankeenu ku taagan yahay dabaaldegeedii sannad kan waxaan jecelahay oo nidi faraya dhalinyaro meel kasto oo aad calanka Soomaaliland ka taagi kareysan waa inaad ka taagtaan madaxiinana ha ahaatee maanta waxaan u dooneynaa inaad tustaan adduunka gaal iyo islaamba Soomaaliland inay taagan tahay inaanay wiiqmayn inaanay wax noqon inaynu taagannahay inaynu barbar taagannahay inaynu jecelnahay wadankeena marka waxaan idinka baahanahay maanta inaad dabaaldegina 18 May ay noqoto 23 sanadood intii aynu sameyn jirnay iyadoo laba laaban saddex laaban afar laaban waa inuu calanku meel walba ka bilbilo waa inaad meel walba aad la istaagtaan waxaan u baahanahay inaad social media-ha aad idinku qabsataan oo calanka Soomaaliland qabsado waa inaad muujisaan muwaadinimadiina waa inaad muujisaan kartidiina waa inaad muujisaan inaad Soomaaliland u taagan tihiin mayla socotaan mayla socotaan ma idin maqlaayo waa maxay sidaas u tahay oo reer Gabeel ma intaas ah mise codadkiina iska yar ya waxaan u maleeynaa waa beertan iyo nimcadan farabadan iyo quruxdan iyo cagaarnimadan iyo talaadunki badde tala la saaxateen waa si wanaagsan aan idin maqlo Soomaaliland ha noolaato ha jirto ha joogto laakiin midna waan idin leeyahay Gabeelay waxa weeyaan gobolka cagaaran waa gobolka wax soo saarka haddana sidii looga baahnaa inuu wax soo saar uga soo baxo ugama soo bixin su'aasha waxa weeyaan inaad idinku isweydiisaan maxaa meesha ka maqan sababtoo waxa loo baahan yahay khudraddan meelaha kale laga soo waaridaayo Ethiopia meelaha laga keenayo waa inaad laga keenay Gabeel gudaheeda iyo agagaarkeeda waa inaad Gabeel ku filnaato Soomaaliland iyo dadka kale ee jaarkeenaba waad leedihiin waynu leenahay dhulkii aydu beeri lahayn laakiin waxa loo baahan yahay inaynu u fikirno beer caynkee baynu baahanahay sidee baynu biyaheena u qabannaa sidee baynu maxay hayd marka oo aanu roob ku dayn aynu uga faa'iideysanaa oo aynu biyo meel waba aynu intaynu aan u sameyno barkado aynu uga faa'iideysanaa maalin dhaweyd baan u sheegayay mayorka Hargeysa waxaan aniga lacag inaan la isiiyo loo baahan yahay oo gurigayga waxaan sameeyay barkad ilaa 100 iyo 100 ilaa 104 foosta qaada markuu roobka daay mujaroorkaas uu buuxiya hadka baabuurka uu galana waxaan u sameeyay meel kale oo biyaha halka laga soo qabta ilaa 20 foosta oo kalena ilaa maxaydeen 20 litro oo 2 foosta ana halkaas ayigu dhacaan wax laga yaabo inaan 200 oo foosta ah markuu roobku da'o aan ka qabto intii biyaha suuqa u daadegi lahayd ee baabuurta maxay ahayd mashaqeyn lahayd ee maxay ahayd dhulka dili lahayd bal ka waran 100 guri oo iyo kuna intaas oo foosta bal biyaha ka qaban lahaa
ودوين كينا إنه بتبادي لها بعمر تلمشقة زم بعدي إنه بتبادي لها عروت تيارية محايد ماشك أنا كطلابي كريم بام محايد إنه بتبادي لها إيدن أيه مالين كستبه محايد إن دافع زم بعدي إنه بتبادي لها all because وحويان مشرور كي بينه إركا وإله سبحانه وتعالى إنه تهيء أيه بيه هذه كخبصنا و very simple طلباتنا وحويان كوريجاي قد حديثة تماندنا ما دونتو سالاد ما دونتو اسكوستا ما دونتا ما سبينج محوها حب حب بحالكين سيتون كيبا كبحايا عنب كيبا كبحايا خطرة النوع ايدي ودن با كبحايسا وما بحلي با اينان ميل كالتوكو اينان عنوغو سي اي بي امو ياني انتا بضانا انا اينان كوا محا هايد الى بيرا او بيرا اسروال كي قدير يا كبها انتا الله حدو انا لقلا marka inokuna waynu qaban karna idina mahayd inooma baahna inay wax ino soo waarido wa Jaafar Awil Hareri telefishanka sahan magaalada Gabiley wow asbuur kisu fi ay saaxib wadkeeshi sama ma sha Allah saax ma hadku shubasay waxan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa